وفدي كسعودة هاي دا شغالها سومالي لانو ما انتسو غاري مغالة دا بورا ما ايا واحي كولا مكلا دوالا غاتين اسكو دوياشا لامها دولة دا اغوبال كان او دال كولان كاسي او جيدة دي سو دارنيد سيدي لو قابين لها شغالها كلا دوان دولة دا اغوبال كان او دال كولان كاسي او غوبچوغا هايين مامول كو غوبال كا ديگما دا يدا مامبو اسكو دوياشا لامها دولة دا اغوبال كان او دال ايا او جيدة دا سعودة الكو دا واحا كور بيعيي اغاسي ما هاقود هاي دا شغالها سومالي لان ايا واحا وشيغي shaqalaha u qaabilsan siyaasadda dawladda oo hawshi anagu aanu nahay fuliyaashi waxaan wadnaa tayeynta iyo kor u qaadista shaqalaha dawladda taa macnaheedu ah aqoonta shaqalaha in la dhiso waxaa jira dad shaqala ah oo laga yaabo inaan lagu ba shaqaleen aqoon ay leeyihiin ama xirfad ay leeyihiin baaba dhici karta shaqaleen inay ku jirto waxaa siyaasadu tahay qof kasto shaqala dawladda meesha fadhiyo siduu uga midha dhaliyo in aqoonteeda aqoonta uu leeyahay meesha ku fadhiyo lagu tababaro korna lagu qaado geestiisa isaguna waxa xaggaasi ka hadlay barasaabka gobolka awdal oo ka sheekeeyay ujeedada kulankani runtii aad baan u soo dhaweynaa hawlgalkan firfircoonida iyo kartida leh ee hay'adda shaqaaluhu bilowday oo maanta sida uu agaasimaha guud inoo sheegay ah wacyigelinta in la wacyigeliyo mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xilalka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland khaasatan ee gobolka awdal ee ka mas-uulka ah shaqaalaha intooda joogta iyo inta baqanba waxa weeye hawshan runtii waxaa ka muuqataa dadaal baa ka muuqda waxaan rajaynayaa inay tahay howl firfircooni u leeyimid guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada ay da'da yar reer awdal ugu dambeyna waxa warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankii muddada saacadaha badan qaatay ka warbixiyey xogayaha gobolka awdal ayaa waxa uu sheegay shaqo si fiican buu socotaa waxay kusoo gabagabootay in madaxtaabad lagu sameeyo shaqaalaha dawladda dhammaan isuduwo kasta waxa laga wareysanayaa shaqaalihiisa si looga saaro dadka fadhiidka ah ee qaranka ragaadinta iyo dib u dhaca ku keenaya qof kasta oon shaqaynayna meeshiisa lagu soo bedelo qof u shaqeeya qaranka dhammaantii waa mahadsantihiin wa cabdilaahi daahir wacaystv-ga caalamiga saab magaalada booramaa